wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Shiinaha ayaa sheegay inaanay cidna doonayn inay abuuraan dagaal ganacsi. Waxaanu wasiirku hadalkiisa raaciyey inaan dalkiisa lagu khasbi karin waxaanu raalli ka ahayn, sida ay baahisay wakaaladda wararka Reuters. Hadalkan ayaa ku beegan waqti ay bilaabmayaan cashuuruhu uu Mareykanku soo rogay alaabooyinka uga yimaada dalka Shiinaha oo qiimahoogu dhan yahay $430 bilyan. Dhinaca kale, afhayeenu hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa sheegay inuu Mareykanku si cad u og yahay kaalinta uu Shiinuhu kaga jiro arrimaha ganacsiga adduunka. Labadan dal ee Mareykanka iyo Shiinaha ayaa bilihii lasoo dhaafay isku maandhaafsanaa arrimaha ganacsiga ee ka dhexeeya labadaasi dal, waxaanay arrintu gaadhay mararka qaar inuu dagaal ganacsi ka dhex qarxo. Ayaan Faysal Maxamed, telefishinka caalamiga ee Badacas 24, magaalada Hargeysa.